وايد السلامي عيالك حافظة ما أنتوا حين هاي شيء كجابن شيء كذاس أو ستة بقول عادي كان عادي ذلك يمن شيء كذا وحي لحمرتي عادي محلي هذا يمنية أو العقلها أو نتاجرها عياه وحوط علي جبرير وهندي كابا ومعنا دان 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 عمل ذبك أنا دانك ما أركنه أو حنوسن عريان ك أو بس كدريرة نوع عس عمله جبرو دلي بس جبرد مركو دلي and جبرد مرك ويناتي قف كجورسه أيو راديه because قف سانا وحكورة وكو دالي جبر نوع عس وكلا إن ليه جورسه وفكرني هو وحكو فكرني مرك جبرد ناسو كجورين لها جبرد اسمع دامي ويناتي and نوع عسنا أي تاي تاي قف دمن wuxuu ku fikiray in dhowr iyo toban sano u shaqeynayay maxkamadihiisa geeliisa arayiisa antidiisa miyiga ku raacay u hayay ayuu u tagay ninihiow maanta waxaan ku soo madhigayaa in gabadheeda aad gursato ninkii wuxuu yiri ana ma aha nasiibkaas lebo diyaaran waa markaas uu yiri war hadag degin u kaadi gabadheeda caankaas waaye noocaas waa gabar handicap waaye gabar waxa waa dhareer ka socdo xanuunsan ninkii gabadhii sidii uu culayska ugu degay odaygii ninkii uu gabadhii ku daray hantina wuu siiyay and ninkii markii gabadhii markuu guursaday dhibaatooyin far badan oo kala kulmay ilaa qof aan nikaaba waay adiga waxa waay Soomaalidu waxay dhaadaan nin tuur la soo saaxdo ma waayo ninkan naagtiisa asaga farsameystay xitaa naagta waxa dib ku noqotay in la bar xitaa and xubnaha taranka xitaa in qof wax taqaan maaha ninkan markii xubantiisa taranka wuxuu ku yiri waxa la dhahaa firimbi xubantiisa taranka wuxuu dhahay waxa la dhahaa firimbi bis muddo kadib ninkii safar soo galay hooyada miyi ku xanuunsanaysa Allah oo tacbaan taagan ninkii lagu dhahay naagtii u sheegay waa baxaa u dhahay ma iyo ma dhulka isku garaacday adi ma ana iga tagay ruuxu dhahay inaa bax qasab ba hooyadii dhimashii geeyay maxaa la yiraahdaa nolol ii geeray u dhaxayso ma iyo ma iyo filimbigeygii yiraa buu fikiray markuu ogaaday janiska ma ahan si kale maskaxda ma aanu si kale ugu baxsanayn wuxuu yiri filimbigaada sanduuqaas aan kugu xiraa marka tirtir okay firimbigeeyga sanduuq ugu xir iska baxa daaratid ninka sidii uu ku gooyay habeena kadib naagti waxay tabtay firimbiga markaas waxa tiri firimbiga ina caawraad firimbiga tabtay way raadisay sanduuqay furtay firimbiga kuma jiro waa qalas waa cabaad firimbigeeyga ilaa qof xanuunsan waa waa iska qalas firimbigeeyga diriska isku soo baxay maxaa kugu dhacay la firimbigeeyga ilaa ku jirtaa waa cabaad oo dhulka isku garaacay war maxaa ku dhacay firimbigeeyga firimbigir hadii Allah diriskii raayisay galeen markay ku daaleen diriskii abeeda la wacay hooyadeen way imaadeen maxaa dhacay firimbigay odayga inay qof ciyaal taa u ogaa xusdhaay ninkii qabuma firimbi u soo gabe u raadiyay ba meelan kiraadi raayisay la gal dhulka laga raadiyusan hal la dhaho ayadoo dhulka lagu wada foorar guri la wada gidinayo gurigi oo foorarka lagu jiro odayga abeeda waxa raadinayay hoosta ka aragtay dhab ha qabsato waa kana amal firimbigay odaygu waa naxa inuu dhahay wuxuu dhahay deekankaaga maa kiya warta hooye subaxda iidaan oo balan.